waftigan uu hogaminayay maxamed kaciin axmed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbixaakimka talada haya kulmiye oo in muddaa socdaal ku garaan bixinayay waddamo ka tirsan qaaradda yurub kuna guda jiray dirdargelinta howlaha shaqo ee xisbiga kulmiye oo xilligan markii saddexaad isu diyaarinaya ka qaybgalka doorashada madaxtinimada ee waxaasaa kagegida diyaaradaha cigaal si diiran ugu soo dhaweeyay kuna qaabilay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan xisbiga kulmiye waxaana waftiga dhanka kale qayb ka ahaa jaamac ismaaciil ciiga jaamac shabeel guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga kulmiye iyo sidoo kale siyaasiga axmed muumi seed oo ka mid ah rukunada tii dhexaad waa xilligan xisbi xaakimka kulmiye waxaana halka warfidyeenka ereya soo dhaweyna ugu horeyn ka jeediyey maxamed iidan biil guddoomiyaha gobolka maroodije ee xisbiga kulmiye aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin iyagana waxaan leenahay soo dhowaada ilaahay baa mahad leh idinku soo nabad celiyey yacni guridiinnii waddankiinnii caasimadiinnii dhankooda waxaa halka hadalka isaga daba maray maxamed kaahin axmed jaamac ismaaciil ciiga jaamac shabeel iyo axmed muumin seed oo saddexdooduba si mugle u faahfaahiyey ujeeddada socdaalkooda ku qotamay si gaar ahna ugu mahad celiyey dadkii soo dhaweyntooda ka qayb galay runtii halkaa waxaan u tegnay shaqaba xisbi bay ahayd howlihii halkaan u tegnay runtii si wanaagsan bay noogu soo qarsoomeen ilaahay mahadii dalkii baan dib ugu soo noqonnay annagoo nabad qabna shaqooyinkii aan u tegnay iyo awli aan soo qabanay kolley waxaa faahfaahin doonaa guddoomiye ku-xigeenka aan u dhaafi doonaa laakiin waxaan markaanu halkaa tegnay ku soo aragnay dad reer Soomaaliland ee halkaa jooga runtii waa dad u heelan waxqabadka dalkooga siday wax ugu qaban lahaayeen dadaal badanna runtii ugu jira runtii daal fara badan baa iminka nahaya oo aan cidina qiyaasi karaynin intii aanu meesha tegnayba wax nasashaamaanaan arag orod iyo maratoomaanu ku jirnay guuro iyo galab carrow haddaa maqli jirteen uu noo soo dhammaaday waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiintii reer UK oo dhan hablaha dhallinyarada iyo odayaasha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maanta halkan saaxiibadayo dadkii xisbiga ay halkan nagu soo dhoweeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dalka Ingiriiska iyo dalalka kale qaaradda Yurub iyo Maraykanba taageerayaal maahe xisbinihanada ugu badanba kulmiye ku leeyahay gaar ahaan Ingiriiska waa meelo halgano badan ay ka abuurmeen oo ilaa iyo xorriyaddii lixdankii markii aynu xor u dhaqdhaqaaqaynay meelaha aad iyo aadka qaybta uga qaatay ba ay ahaayeen howlaha ololaha doorashada isu diyaarinayeen dad badan baa kolay inoo imanaya xawaayaha iyo damxaan ku dhahday durutaha dalka ka jiran iyagana waa nuga warranay socdaalka iyaguda intaasuu ahaa soo dhaweynta mas-uuliyiintan iyo sidoo kale socdaalada isweydaarka ee waxay xilligan sasaan horle u yihiin uu diyaargarowga xisbiyadu ku guda jiraan inay isu diyaariyaan ka qaybgalka doorashada madaxtinimada ee loo qoondeeyey dabayaaqada sanadkan oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga soomaali cable magaalada hargeysa